howlaha shir madaxeedka COP 15 ee looga hadlayay arrimaha ku saabsan la dagaalanka nabaad guurka iyo abaaraha madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti president Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maalintii Axadii 8 bisha May ee sanadka 2022 kan baxay dalka isagoo sii jeeda magaalada Abidjan caasimadda waa dalka Cote d'Ivoire oo kaga soo qayb qaadanaya howlaha shir madaxeedka 15-aad ee wadamada saxay ee xadiga qaramada midoobay ee la dagaalanka abaaraha iyo nabaad guurka. Garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee magaalada Djibouti waxaa ku sii sabootiyay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Djibouti mudane Cabdulqaadir Kan Maxamed, guddoomiyaha golaha baarlamaanka Djibouti mudane Maxamed Cali Xumad, iyo mas-uuliyiin kale oo isku jiray rayid iyo militari intaba. Dalka Cote d'Ivoire waa dowlad ku taala galbeedka Afrika oo ku fadhida dhul dhan 320,400 km² ee kaare oo u dhiganta waddanka Jarmalka, iyadoo kulaasha gacanka Guine oo dhanka koonfureed ka xigta badweynta Atlantiga oo ay galbeedka ka xigto dalalka Liberia iyo Guine, dhanka waqooyigana waxaa ka xiga wadamada Mali iyo Burkina Faso, waxaa bariga ka xiga dalka Ghana. Dadka waxaa lagu qiyaasaa 28 milyan. Dalka Cote d'Ivoire caasimadeeda siyaasadeed iyo maamul waa Yamoussoukro, laakiin dhammaan macaadyadu waxay ku yaaliin magaalada caasimadda ee Abidjan oo ah xarunta ugu weyn ee dhaqaalaha ee waddankaasi. Marka laga soo tago shir madaxeedka, madaxda dalalka Afrika iyo caalamka intiisa kale oo madaxweynaha Djibouti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee uu ka soo qayb qaatay 19-kii bisha May ee sanadka 2022 oo ay ku heliyeen 22 ka mid ah dhiggiisa Afrika iyo qaaradaha kale ee caalamka. Deejiraha jamhuuriyadda Djibouti oo fadhiya magaalada Abidjan ee waddanka Cote d'Ivoire mudane Maxamed Burhaan Cali oo raisi aynu kala helnay howlaha shir madaxeedka COP 15 iyo ka soo qaybgalka madaxweynaha Djibouti president Ismaaciil Cumar Geelle. Quelques mois après l'ouverture de notre ambassade ici à Abidjan, honorés donc, nous sommes très honorés d'accueillir notre chef d'état, le président de la République, son excellence monsieur Ismaaciil Cumar Geelle. Muddo haatan laga joogo dhowr bilood, waxaa magaalada Abidjan ka hawlgashay safaaradda cusub ee Djibouti. Waxa uu yidhi, aniga oo ah safiirkii koowaad ama danjirihii ugu horreeyay ee jamhuuriyadda Djibouti uu soo wakiilatay dalkani Cote d'Ivoire, waxaa farxad ii ah in halkan aan ku soo dhaweeyo madaxweynaha Djibouti president Ismaaciil Cumar Geelle oo horkacay wafdi muhiim ah oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirka beeraha mudane Maxamed Axmed Cawaale. Iyadoo aynu wax walba diyaar aynu ka dhignay sidii habkii ugu wanaagsanayd loogu soo dhoweyn lahaa magaalada Abidjan ee caasimadda waa dalka Cote d'Ivoire, waxa uu yidhi Djibouti iyo Cote d'Ivoire waxaa ka dhexeeya xiriir iskaashi oo saaxiibtinimo oo taabanaya dhinacyo kala duwan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa muddo 2 maalmood ah uu halkani kaga qayb qaadan doonaa howlaha shir madaxeedka 15-aad oo ay soo qaban qaabisay qaramada midoobay, isagoo looga hadli doono la dagaalanka iyo kahortaga nabaad guurka iyo abaaraha sababa isbeddelka cimilada. Shir madaxeedkan 15-aad ee dalalka xubinta ka heshiiska qaramada midoobay la dagaalanka nabaad guurka iyo abaaraha waxaa ka soo qayb qaadan doono, ayaa uu yidhi madax kala duwan oo ka kala socota dalalka Afrika iyo qaaradaha kale ee caalamka. La désertification est pour contribuer à la restauration des terres. Madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti president Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maalintii Axadii 8 bisha May galinkii dambe gaaray magaalada Abidjan ee caasimadda dalka Cote d'Ivoire, halkaas oo markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha loogu soo dhoweeyay Saint-Rafal, astaanta qadarinta ah ee la siiyey madaxda dowladaha. Madaxweyne ku-xigeenka Tiemoko Mailiet Kone ayaa ku soo dhoweeyay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle garoonka diyaaradaha Abidjan. Waxa uu salaan sharafeed uu ka qaatay ciidamada ilaalada sharafta ee dalkaasi aynu walaalka nahay. Booqashada madaxweynaha
جمهوريه جيبوتي اي ابيدجان ايا سالكا كو هايسا مرتقى رسمي اه او كهلي ريغيسا ودنكاسي كوديفوار ماستر الحسن واتارا وحين لا خريدا كغيبغلكا شروينها شنتوناد اي عالميغا اه اي احديغا قرمد مدوبي لا دغالكا نباد غوركي يابارها اسكاشيغ مديسان او اييشان ودمدا ادونكا iyada loo eegayo jawaab celinta loo dhinyahay oo hufan oo ay ka helaan bulshada beesha waajahaya aqabadaha baahsan ee sii kordhaya ee ka dhashay ifafaalaha oo manaha ciidda iyo kulaylaha caalamiga ah. شركه تمنات اي احديغا قرمد مدوبي اي كورتغا ابارها ينباد غوركا وها سدو كلي حولها شرمدحات كاسي كميدا كغيبغلكا دلير لغو سومرتي قاداي دود علمياتكا هاوينكا يا شرها سرا ويلانيان شركدها غرك لو ليهي اي مالغشي كو سميسانايا سوعالينتا دولولكا برواقدا يدو اي قيب كاتاي سولالكا او كو تاغي ودانكا كوديفوار madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Qaysidoo Ismaaciil Barkelle iyo wafdiga balaara oo ay ka mid ahaayeen gaar ahaan wasiirka beeraha biyaha dhaqashada xoolaha iyo kalluumeysiga mudane maxamed axmed awale iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane maxamed cali yusuf ka qaybgalka shirkan oo madaxweyne Ismaaciil Umar Gelle uu ka soo qaybgalay ayaa waxa inta badan khudbado muhiim ah ka soo jeediyay madaxdi ka soo qaybgashay oo isagu kamid aha bilowga hadalkayga inaan ku muujiyo aniga ku hadlaya magaca wafdigayga iyo magacayga gaarka ah mahadnaq ballaaran waan u hayo dadka walaalaha ah ee reer Cote d'Ivoire dawladdeeda iyo mudane madaxweyne Alhassan Ouattara madaxweynaha jamhuuriyadda Cote d'Ivoire soo dhaweyntii diraneed iyo soo dhaweyntii qiimaha lahayd ee loo fidiyay tan iyo markii aynu imanay waxaan la xidhinayaa mahadnaq dhammaan nidaamka qaramada midoobay gacantii ay ka geysteen abaabulka shirweynahan in ka badan 20 sano ilaalinta dabeecadda ayaa si tartiib ah u noqotay dagaal maalinle ah hadii ay tahay isbeddelka cimilada kala duwanaanta noolaha la dagaalanka xaalufka dhulka iyo abaaraha dagaalkani waxa uu si dhab ah u dhaliyay baaqiyo iyo heshiisyo dhowr ah si kastaba ha ahaatee inkasta oo hamigeena sare iyo dadaallo gaar ah la sameeyay xaaladdu aad ayuu adag tahay horeyba saynisyahanadu waxay ka hadleen dhibcaha ama dhibcaha muhiimka ah ee nidaamyada deegaanka qaarkood taasoo la micno ah in nidaamyadan deegaanka ay gaareen heer hoos ah oo aan mar dambe bixinaynin suurtagalnimada xaalad shaqo oo caadi ah lama baahna muujin cilmiyeed oo ku saabsan awaaqibka waxaan mar horeba gobolkayga geeska Afrika abaaraha oo inta badan ah kuwa meerto ah ayaa hadda aad u soo badanaya halkaas oo saxaaraha uu si xawli ah ugu socdo isla markaana biyuhu ay gabaabsi noqdeen kadib markii ay qalaleen biyaha dhulka hoosiisa mara taasi waxay keentay in biyo la'aantii hore u jirtay ay sii xumaato kasoo halista dhabta ah ee haraadka waxa kale oo jirta khatarta caafimaadka dadka marka loo eego tayada biyaha la heli karo gobolkayagu wax raab ah kama diin tan iyo dhamaadkii sanadkii 2020 xoolihii guraaga ayaa dhamaaday
bulshooyinka reer guuraaga ah ayaa sidaas darteed lagu qasbay inay guuraan iyagoo raadinaya cunto, biyo iyo daaq. Waxay yimaadeen si ay ugu biiraan xeryaha barakacyaasha ee magaalooyinka ku xeeran baarokaca dadka ee cimiladu waa xaqiiqo jirta geeska Afrika. Waxaan fooda inagu soo haysa muddo 4 sano ah 4 xilli roobaad oo xidhiidh ah oo aan wax yar ama roob la'aan. Khatartu sidaas darteed waa mid dhab ah. Wadamada qalalan iyo oomanaha ah sida Jabuuti ayaa kuwa ugu badan ee ay saameeyeen isbeddelka cimiladu, kaas oo markii horeba lagu sifeeyey roob yar oo aan joogto ahayn, gaar ahaan heerkul sare iyo uumi bax xoog leh, taas oo si gaar ah daaha ka qaadaysa ififiilaha lama deegaanka iyo abaarta sii kordhaysa. Dadka reer guuraaga ah inay ka soo kabtaan inta u dhaxaysa 2 shil oo cimilada ah si wax looga qabto khatarahaas soo noqnoqda, Jabuuti waxay dejisay dhowr xeeladood oo la qabsi ah. Waxaan xusi doonaa kuwaas iyo kuwa kale: dhirta deegaanka oo dalka oo dhan laga sameeyey, soo ifbaxa xaalalka deegaanka ee la isku habeeyey, dhiirigelinta kaydinta biyaha sida waraabka faleebada iyo bixinta aqalka dhirta lagu koriyo, abaabulidda biyaha oogada sare si loo sameeyo kayd biyo, tan waxaa loo isticmaali lahaa waraabka beeraha, iyo sidoo kale buuxinta biyaha dhulka hoostiisa iyadoo la dhexgelinayo bixinta agabka wax soo saarka beeraha, gaar ahaan abuurka oo la wanaajiyey dhammaan beeraleyda dalka oo dhan, isticmaalka diiradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee loo isticmaalo in lagu beero dhul daaqsimeedka xilliyada roobka, dib u soo noolaynta geedka oo ku yaal dhul ballaadhan, tababar la siiyey dhammaan beeraleyda xoolo dhaqatada dalka oo ku saabsan dib u soo noolaynta seeraha iyo daaqa iyo habdhaqanka wanaagsan ee farsamada beeraha, maalgelin ballaadhan tallaabooyin cusub oo xoogan oo ku salaysan hab nidaamsan, qaab cusub oo loogu talagalay maamul geesinimo leh oo horumar waara, iyo qeexidda ujeedooyinka la higsanayo kulugulahaanshaha iyo ka qaybgalka dhammaan daneeyayaasha, hadday tahay dowlad, cilmi farsamo iyo mid maaliyadeedba. Horumarinta tiknoolajiyada cagaaran ee isku dhafan iyo wadaaga aqoonta si kor loogu qaado dhaqamada wanaagsan ee maamulka dhulka waara, horumarinta iskaashiga heer gobol iyo heer caalami ah ee maalgelinta dib u soo celinta iyo maamulka dhulka waara ee dhammaan golayaasha iswadaarsiga ee aan yeelan doono 10 sano ee soo socda, mudanayaal iyo marwooyin, waa inay noqdaan 10 sano oo isbeddel ah oo ay tahay in aan ka gudubno danaysanimadeenna. Qaranka waa inuu muujino mas-uuliyad caalami ah, sababtoo ah masiirka gurigeena guud ayaa gacanteena ku jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, President Ismaaciil Margelle, ayaa kulan la yeeshay dhiggiisa waddankaasi Cote d'Ivoire, Al Hassan Ouattara. Kulankaasi ayaa ugu horeyn looga hadlay xiriirka saaxiibtinimo iyo midka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee walaalka ah iyo saaxiibada ah, iyo sidoo kale hababka iyo habka loo sii horo marin karo. Doodaha ayaa intaas kadib lagu dheeraaday nooca iskaashiga, gaar ahaan dhaqaalaha, oo ay labada dhinac si wadajir ah u ansixin karaan. Jabuuti iyo Cote d'Ivoire waxay ku yaallaan labada xeebood ee galbeedka iyo bariga ee qaaradda Afrika. Labada dal waxay leeyihiin xirfad gaar ah oo ay ugu adeegaan sidii hab juqraafi ah si loo gaari lahaa heer aad weyn oo isdhaafsiga u dhexeeya qurumaha Afrika, iyadoo loo marayo ganacsiga badda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, President Ismaaciil Margelle,
aya maalintii khamiistii 12ka bisha May sanadka 2022 ku soo laabtay dalka kadib markii uu magaalada Abidjan ee dalka Cote d'Ivoire uga soo qayb qaatay hawlihii shumadaxaadka shan tumanaad ee dalalka xubinta ka ah heshiiska qaramada midoobay ee la dagaalanka nabaad guurka iyo abaaraha waxa garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Djibouti ku soo dhoweeyay ugu horeyntii ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Djibouti mudane Cabdul Qadir Khan Maxamed iyo masuuliyiin kale oo isku jiray ra'iid iyo milatay Yeah.